xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee waddani oo warfidyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay qodobo uu sheegay inay caqabad ku yihiin khayraadka badda Soomaaliland, gaar ahaan kalluunka. Isagoo ka hadlay arrimahaasina waxa uu yidhi: maanta waxaan halkan ka yara bidhaaminaynaa haddii aanu nahay xisbiga rajada shacabka, xisbiga waddani, waxaanu ka yara bidhaaminaynaa annagu tilmaan ubaanu leenahay ee fulin ma lihin. Halkan waxaan anugu ku hayaa oo aan inta badan ka hadli jiray xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, waxa iyaguna soo raaca oo laysku daray berigii dhoweydeed xukuumaddan kulmiyeedanba ay waddanka qabasatay, kalluunkii wasaaraddii kalluunka iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha laysku daray. Isku darkaasi ama isku dar la mahadiyuu noqdaa ama isku dar la eeduu noqdaa, labada wasaaradoodba waxay ahaayeen laba wasaaradood oo lafdhabara. Isqaadashadoodu waxba dhib may lahaateen haddii loo heli lahaa dadkii isku dari lahaa ee habeyn lahaa ee qaabeyn lahaa ee cilmiyeyn lahaa. Waana labada ilood ee keliya ee anugu aan aqoonsanahay inay lafdhabarta dhaqaalaheena yihiin. Haddii laysku darina in laysku duldilo may ahayn, sida imuka muuqatana in laysku duldilay oo isku duldhinteen baa muuqata. Xoolaha way inagii ka hadalay, waxa inoo haray kalluunka oo aynu maanta ka odhan doonno isagana in yar oo kooban oo ilaa 4 qodoba inagoo geli doonno waqtiyada dambe hawlihiisa faraha badan leh. Waxaanan wasaaradda kalluunka ee meesha wasaaraddii kalluunka oo meesha ka baxday wasaarad kale lagu daray baa laynagu yidhi, laakiin ma muuqato. Waxa haddaba aynu kasoo qaadanayna anoo soo koobkoobaya, kalluunkeennu isagoo aad u qaaliya duunya ayaa badda gala oo ay wasaaraddu u siisaa ruqsad. Dooyahaasi lama saaro cid, waa dooyaha jirnibiya dabcan, lama saaro cid saraakiil ka socota waddankeenna. 4,000 oo shilin baa laga qaadaa ama 5,000 oo shilin kiiloogii, dabadeetana markaasay badda galaan, shabaagtay dhiganayaan iyo waxay jarifayaan iyo waxaasoo dhanna cidi lama socoto. Taasi waa qodobo waxa weeye markaa in cid la raaciyo oo la ogaado waxay guranayaan intii loo qoondeeyey ma tahay, mise way ka badan tahay, mise waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waa kalluunka la yidhaahdo indhatooshlaha oo in badanna laga hadlay wasaaradda iyo dad badanna ay muran badan iyo ay ka galeen. Indhatooshluhu haddaba muxuu yahay markaanu nidhaahno inuu in yar ka taabanay isaga laftiisa? Horta kalluunka indhatooshlaha la yidhaah waa nabaad guurka dhulka ka dhaca eed maqasheen oo kale ayuu ku yahay badda oo meeshii aanu joogin isagu, sida cilmigu odhanayo ma joogo ma imanayo kalluunka kalena. Haddii baddeenna laga waayana kalluunka kalena wuu ka tegayaa weeyaan. Waanu taran dheerihoo 10 sannadood buu mar keliya dhalaa kalluunkaasi, 10 sannadood ama ka badan buu ku dhalaaba. Markaa kalluunkaana fasaxa badan ee wasiirku uu la dulhayo qalinka ee uu siinayo dad qaar, dadka qaarkii waa in laga joojiyaa, la yareeyaa oo la joojiyaa aanu ku talin lahayn, si aanay baddeennu u noqonin wax dee xaalufo oon kalluunku uga guurin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dhiirigelintii kalluumaysatadeenna oo qayladoodu dhagaha jajabinaysa dadka oo meel walba ka qaylinaysa oo aan wax alla wax lagu dhiirigeliyaaba jirin. Halkii ay xaq u lahaayeen in la dhiirigeliyana malaha mooyaan. Si kale haddii ay tahay shabaagta, haddii ay tahay mishiinada, haddii ay tahay doonyahooda dayactirkeeda iyo waxaasoo dhan in gacan laga siyaabay ahayd, tiina meesha way ka maqan tahay. Waxaanu leenahay wasaaraddu ha soo celiso kalluumaysatada, dhiirigelin fiican ha la siiyo. Waxaa jira isaguna geerashkii ay samaysay hay-addii la odhan jiray Fairfish, geerashkii ay samaysay oo ahaa geerashka loogu talagalay in lagu sameeyo mishiinadan iyo doonyahan iyo waxaan ay kalluumaysatadu ku adeegsanayso dhan wuu xidhan yahay. Sida ay wasaaraddu ugala wareegtay shirkaddii hay-addii samaysayna aynu qufulan yahay baanu anagu ognahay. Geerashkaana in la furo dadka loogu adeego ayaanu soo jeedinaynaa. Ta kalena waxa weeyaan qaboojiyayaasha, anigoo soo koobaya, qaboojiyayaashii kalluunka intaad doonto maanta haddaad soo hesho kalluun badan waa inaad qaboojiye haysata aad ku ridato, oo inta kaayi baxda maaha inta kale aad ku haysato. Qaboojiyayaasha laftooda hay-aduhu waxbaysan sameeyeen, meelo badan sayla lagu haya, meelo badan bay ka sameeyeen sida berbero oo kale. Dabeetana qaboojiyayaashaasi laftoodu imika siday meesha u sii gurmayeen, wasaaradduna ay aad iyo aad uga dhaga adeegaysay meeshii way ka baxeen, aad bay u yaryihiin imika qaboojiyayaashu. Innagoo tiradooda mar kale soo heli doona, inta shaqaynaysiiyo intaan shaqaynayn,
kalluumaysatadu aad iyo aad bay ugu baahan yihiin waayo qofkii wixii uu soo qabsaday way ka khasaareysaa hadii aanu la helin meel ku qaboojiyo iyo meel ku kaydsado kaydkaana inay wasaaraddu ku dadaasho ayaanu u soo jeedinaynaa inta waxaan ku soo koobayaa maanta inta kalluumaysiga laakiin waynu geli doonaa gudageli doonaa hadii goor kalluumaysigu deeu ka ballaaray inta waxaan hadaba oran lahaa wasaaradda lagu duldilay lama iskumay dul dhimanin laakiin sideedaa loo dilay wasaaraddii kalluunka meeshiina way ka baxday ciddii doonaysaana hadda way soo hubsan kartaayo tii hore waxaa nidhi xanaanada xoolaha xafiisya u furan baabuur baa joogta waxbaa jooga tan iyadu maba muuqato waddankaba meel ka jirta lama yaqaano dee ciddii caddaynaysa meel ka jirta wasaaraddaasi joogtana iyadaa sheegi doonta waan soo gaabinayaa maanta marka intaasaan ku soo koobayaa maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa bannaan ee star argeysa awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoontkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoontkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group